munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ujeedkeedu ahaa guddoonsiinta shahaadooyin arday hablaha oo baratay sida loo maamulo goobaha waxbarashada ayaa lagu qabtay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood. Xalfadan oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool, guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Nugaal, hablahan oo ka koobnaa 8 arday ayaa wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda UNICEF iska kaashadeen waxbarashadooda. 7 ka mid ah halka ay midda kalena ku dartay jaamacadda Nugaal. Waxaa hadalladoodiina ka mid ahaa: "Habla 8 ah oo maanta certificate dhammaystay 1 sano ah, sidii ay u maamuli lahaayeen goob waxbarasho ama iskuul soo maamuli lahaayeen. 8 gabdhood UNICEF ayaa maalgelinaysay, wasaaradda waxbarashada ayaa nagala shaqaynaysay. 7 gabdhood bay markaa iyagu ugu talagaleen, gabadha kalena jaamacadda ayaa ku biirisay oo tii ha ka faa'iidaysato. Sidoo kale Senag 8 gabdhood baa loogu talagalay, iyadana 2 gabdhood oo dheeraada way jaamacadda ku dartay si ay uga faa'iidaystaan. Arrintan inaan ama wax ku siyaadinno ama aanu dadaalka ku bixinno waxaa keenaya baahida loo qabo gabdho sidaa de maamulu sheegtay gabdhuhun in marka iskuulka inay tagaan oo wax dhigtaan baa waxay ahayd wax dhaqankeenu inoo diidayo. Laakiin hadda maamulooyinka inay marayaan maamulayaal iskuul inay marayaan oo beri ka maalin gabdho ay heli karaan macalin maamulo ah oo wax ka soo xaaladahooda ah ay ogaan karaan, iyo macalimiinta hadda loo tababaray in ay noqdaan maamulayaashii iskuullada ay hadda ay noqdaan. Markii la doonayay arrintan in la baaro waxbarashada, markii daraasaha lagu sameeyey, waxaa la ogaaday inay gabdhuhu ku yar yihiin iskuullada. Sidee loo kordhiyaa baa la yidhi, gabdho macalimiin ah lagu dara la yidhi, waa lagu soo dardaray, weli xoogaa baa soo kordhay, laakiin sidii la rabay maay noqon. Dib baa laysugu noqday, waxaa la yidhi haba la sameeyo gabdho maamulayaalka noqdeen iskuullada oo iskuulladii maamula si ay gabadhu ugu soo hirato. Gabadha waxbaran hadday aragto gabadh waxbaratay oo wax maamulaysa ama shaqaynaysa, iyada naftooda waxay ku dadaalaysaa in ay maamusho ama waxbarato oo dadaasho. Dadku haddii ayaan waxbaran waxba ma noqonaya. Sidaad u ogtihiinba gabadhu waa role model, waa kudeesho wanaagsan. Gabadhu hadday waxbarato oo ay gabadhu bulshada ka soo dhex baxdo oo waxbarato, bulshadoo dhan baa waxbaranaysaa. Gabadh qudhi hadday xumaato, bulshada ay ku dhex nooshahay gabdho dad badan, bulshada way fasahaadinaysaa. Laakiin gabadha si wacan waxbarata maxay haytay dadaasha? Wahibaaqiile, Somali News TV, Laascaanood.